culimaudiinka cuqaasha iyo waxgaradka sentarka jarmalo ee degmada Boog ee gobolka Doolo ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in la dhiso madrasada quraanka kariimka ah oo ardaduna xilligan ay geed hoostii ay quraanka ku baranayaan isla markaana baahi weyn loo qabo. Culimadu waxay sheegeen in madrasadan muddo badan ay qabyo ahayd isla markaana haatan ay ka maarmi waayeen iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in ummadda Islaamka ay ka soo qayb garto dhismaha malcaamadan ardaduna u heli lahayd hoy ay ku bartaan kitaabka Ilaahay. waa malcaamad quraan waxa weeye waa sentarka jarmal malcaamadaha abay kamid tahay. Waxaan doonaynaa wixii muslimiinta malcaamadaas oo u baahan dhismo aad arkaan wageed hoosta iyo jeengad yar in waan aasaasanta aaskii halka uu yahay dayran tahay. Waxaanu codsanaynaa in wax lasoo caawiyo malcaamadaas arda fara badan baa wax ku barata oo ilaa 150 qof gaadhaysa. Haddaan kaba badnayn waxaan doonaa in la soo caawiyo idinka baasan dal iyo dibadba in la soo caawiyo. Halkan aynu joogno waxa weeye jarmal waa malcaamad, malcaamada quraanka waxaa fiican in iskuullada iyo waxyaalaha kaloo dhan quraanka Ilaahay in laga kormariyo. Waadna aragtaan dhismaheeda cid kasta oo wax la baxaysa oo Ilaahay hortiisa geysanaysa waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala in malcaamada la dhiso oo dugsi ardo wax ku barato waa fadhi kamid ah jarmal. Geedka quraca abaa lagu dhigtaay oo loo harsadaa. Waxaa ka dhisanna waa qolka yara sarabka ah, aada bay u dayacan tahay. In la dhiso oo quraanka Ilaahay la weyneeyo intaasaan ka codsan. Mucaamadii jarmal sentarka jarmal weeye anoo ah Sheekh Muxuu Sheekh Salaam Yuusuf jiireeye waxaan degmada Islaamka ah ku boorinayaa u sheegayaa mucaamada waad aragtay mucaamada qabyada ah in badan bay qabyaha saaskeen waa halkaa ka muuqda. Iyadana waa aragtay qolka yar baardadaas ku jirta ardaduna waad aragtay intay leeg tahay. Degmada Islaamka waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa oo amrayaa inay mucaamadaas ay ka qayb galaan dhismaheeda insha allahu tacaala. Wax lala baxana taas unbaa u fiican oo Ilaahay darti loola baxo sadaqa lagula baxo wax haddii la gashta diinta unbaa u fiican. Marka dadweynaha dabad iyo daakhil jooga Islaamka waxaan aad iyo aada ugu boorinaynaa oo aanu ka codsanaynaa oo aan leenahay insha allahu tacaala ka soo qayb gala mucaamada dhismaheeda. Ilaahayna ha barakeeyo wax allah wixii ka soo qayb gala meesha wax ka tana allah u taamyeelo. Saasaan insha allahu tacaala aan ku boorinaynaa ardayda geedka hoosta wax ku bartaan oo waad aragtaan oo geedkaas wax lagu baraa muddo hadda 20 sano bay saas ahayd macnaha ku baranayeen. Kadibna waxaa seeskaas la dhigay si loo dhiso dhul qor haddana qolka unbaa meesha ka dhisan. Waxaan markaa leenahay ha laga soo qayb galo dhismahaas oo aad iyo aada weliba si maaragtay dadaal le Islaamku oo ay ajir iyo thawaab ku doonayaan iyo diinta ay ku ogayaan hakaga soo qabgalmaleen insha allahu taala. Soo caawiyaan dadka ka codsanaynaa Islaamka ah ee diinta Islaamka inay wax ku darsadaan jecel, wax sadaqaysta, horumarka jecel meel kasta ay joogaanba, dalka ha joogaan, dibadda ha joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay u baahan tahay geedkan awal lagu dhigi jiray geed waa laga tagay iminka adduunka casriga u gaaday oo guryo dhaadheer iyo waxaa lagu dhisaa iyo barkado loo sameeyey iyo ganjeel. Wixii malcaamadu u qalantay baa laga rabaa in loo soo qabto oo guryo loo dhiso oo barkad loo dhiso oo suuliyaad loo dhiso oo ganjeel loo sameeyo oo meel ay u qalanto qur-aanka kariimka meel u qalmo oo u dhigto lagu dhigo in laga dhigo baanu codsanaynaa. waxaan intaa odayaasha iyo culimadu sheegtay baan ku ta'kiidinayaa qof walba wuxuu baanka Ilaahay dhigtay isaga iskale arkiisa maqlaysee waa artaa malcaamadu inay qabyo tahay. Gabdhuhu waxay meelay wax ku dhigtaan mawaa geedka si fadhiistaan, wiilashu halkan ay isku fuushan yihiin, boqol iyo santu waa gaadhayaan. Waxaan doonaynaa in la caawiyo oo dar Ilaahay loo caawiyo malcaamada oo qof wali baankiisa dhigto mataqaana baanka Ilaahay dhigto malcaamada wuxuu gashado sida ugu dhaqsaha badanna loo soo caawiyaan.